السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كولانتي وناكسن خيارتنا داوان السائد الكيمبا ميركستو أنتوكتان. صبح وناكسن أصحابي وصبح نمو السنين تاريخ دون أي تاي لبي طبان كبشة أغسطو سنة كالباكون أفريا لباتن وبرنامج كيني صبح نمو وبرنامج كينو كسو أرورينو معلوماتك وركي أقوى ويناء نعيسى عديه لصولافي. أدوى برنامجك وحانو كفا فاهم دورنا دور قضوة مهيمة عيسا دباريقا دحي أرغوسي إيران أو ورر أي كسو كردين وزيركا قاشان لغا إسرائيل أو ميلو جوك سدلا وحو تليفون كورد فطي حالي سيدة للي ياي وزيركا قاشان لغا إمريكا نمكي واسو سعودان أو كوايا هل ديار قروب حالكم فعلا هدوى شاكا حيسالي أيان أريتا إيرا إذي كاهايا waxaa kale barnaamij kan idin kugu soo gudbin doona dhacdadii shalay ka dhacday daanta galbeed ee lagu dilay muwaadin u dhashay Israa'iil mid kalena lagu dhaawacay waxa sheegtay xalay kooxda Kataibul Qasam dhanka kale ninka la dilay ayaa isaguna faahfaahin ay ka bixiyeen Israa'iiliyiinta wuxuu ahaa hadaba tafaasiisha arrimaha soo dhan ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doona barnaamijku waa barnaamijkeena subaxnimo قضبضنا وكوا آدو حيسا بدن انتا اكو جرنا وحيسو كرنا واني دي لسعود سين دونا هادبا قضبكو غور رأيه برنامج كو حانو كوب الله بينا شالي قلن كي دنب سيدا لسعودين وحا ويرر كان عاي دان تقال بيد لولكا يهود دحو قلو بسو دجيي اي فلسطينيين تلقى بوغي ايا ويرر كان عاي ويرر كماركا وحانو غور دنب يسي برنامج كي حالي in ciidanka Israa'iil ay isku gadaameen meel kasta dadkii weerarka soo qaada ay raadinayeen nag weela way waayeen waxaa loogu xigay xalay saqdhaxe Kataibul Qasam ayaa war soo saartay waxay tiri nimanku waxay ahaayeen niman qasam ka tirsan ay al qasam ha daanta galbeed ragii noo joogay waay hawlgalkooday guteen way adeegteen booskoodiina ku laabteen wax la arkay wax la qabanay ma jiraan ninka aan dilnayna oo meesha ku dilnay waa nin aan daba socnay askari uu ahaa ka dagaalamay Gaza tacadiyo u geystay dadka reer Gaza fasaxu ku jiray odaga halkaasaan ku qararamsanay leh idinkama hari doono ilaa tuulooyinkiin iyo meelihii aad tagtaan oo fasaxu tagtaanta waa idin la tegeyna waay خلخلا نبكي مركا كودع إسرائيلي انتي هاد دوا مركا عنا دي تسو وراكي قوة وينا إساكي لغا قرشي كدان ورباهين تا إسرائيل ايا دبولكا كقادي قفكي هالكا لغود دي لإنو أها أسكري كاترسان عيدان كاكاسو رساس لغو فري قاري اولا سعودي ديغان كاليرادو غور الأردن وكويا لدان تا قلبيد لولكا اي إسرائيل حوغا كوايستو هاد دوا كتائب القسام غرب كميلتريغا اي حماس ayaa waxay sheegteen in iyagu mas'uul ka ahaayeen weerarka ninka la dilay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan askariga la dilay inuu ka mid ahaa dagaalyahanada ka soo dagaalamay magaalada Gaza bilihii ugu dambeeyay waliba ayuu halkaa ka dagaalamayay waxaana la sheegayaa inuu ka tirsanaa dadka ka soo jeeda goobtan lagu dilay ama meeshan xoog lagu tijiyay ee Yuhuuda hadaba Kataibul Qasam ayaa sheegtay in marka weerarka iyagu ay fuliyeen dagaalyahanka ka tirsan askarigaana iyaga ay dileen waxayna ku dilno leeyahay meel aad ugu dhow ayaanu rasaasta kaga ridnay oo lagu dilay waxaana la sheegayaa inay booskoodii meeshii ay ka yimaadeen dagaalyahanada Al-Qasam ay dib ugu laabteen hadalkaas marka ma sahlana daanta galbeed meeshii yahuudda guryaha looga dhisay ayuu ninkan askariga ka soo jeeday fasaxu soo aaday meeshiisa ku raaxaysanayay haye Al-Qasama meeshii intuu uga taba timid ayay nagta ka gelisay weliba waxay leeyihiin annagu waa la soconay ninka waa nin dembi ka soo galay Gaza mid kastoo saas dembi uga soo galana ka harimayna waa la soconaynaa yaa been askartii marka kii fasaxa ku jiraba nagta lagu hayaa kii Gaza joogayna nagta lagu hayaa ayaga laftirkooda imtixaan haysta bilaashay dadkan u laynayaan ugu xanaaqayaan maahane laftirkooda nolol badan ma jirtaa le dadku waxa falanqay waxay leeyihiin waa ka cabsiyadish walwalaad dilay rafaadaad dilay waa shawaal isku baabay hadaba marka qodobkaas
halkaas ayaa kaga gudbaynaa. sheekooyin xiiso leh noo soo socda oo ka soo kordhay argoosigii Iiraan iyo wixii hawshu halka ay marayso iyo wixii dhan noo soo socda. laakiin marka waxaan gelaynaa qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo, wasiirka gaashaandhigga xalayna baa ka soo hadalnay barnaamijyadeeda uga soo hadlay. ninkan waa nin cabsi saas u jaraynaya lee, waa ninka ugu cabsida badan, ugu fulaysan waa leeyahay khubarada markay arkeen taqriiradiisa ama warbixinada uu soo saaray. hadda saake waxaa la qorayaa xalay taleefon u qabsaday, wuxuu wacay wasiirkii gaashaandhigga ee Mareykanka, wuxuu ku leeyahay nimankii waa isdiyaariyeen, midda ay nagu dhigi doonaan waxay qabanqaabiyeen weerar weyn, la socda Mareykanow, macalinka weynow, la soco hawshaas. nimanku dee way soo diyaariyeen, ruuxaan waa ognaysu, maraakiib dagaala meesha noo daas, diyaaradaa noo yaal, war u kaadiya lee. ninkan gebgabtiisa waa badan. haddaba markaan idin tuso, Aljaziira ayaa qoraysa sheeko cajiib ah. Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant ninka la leeyahay, waxa uu u sheegay Austin ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ah in ay diyaar garowgii militariga Iiraan uu marayo heer gabagabaa oo macnaha hawshii ay bilaaban rabto. haddaba Aljaziira waxay kasoo xiganaysaa warkan joornaalka la yidhaahdo Wala ee kasoo baxa Israa'iil. wuxuu leeyahay joornaalku wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu gaarsiiyey dhigiisa Mareykanka Lloyd Austin in diyaar garowga militari ee Iiraan uu marayo meeshii ugu sarreysay oo markaa la diyaarinayo weerar ballaaran maalmaha soo socda in markaa Israa'iil lagu soo qaadi doono. khubaradu waxay leeyihiin Mareykan in weerar lagu soo qaadayo Israa'iil isaga maamow, in weerar soo socdo waa midda uu ciidanka u keenay, waa midda uu maalin walba hanjabay uu leeyahay, Iiraan haddaa weerar soo qaadaan adigii iyo awlaaddiina Israa'iil aa warta waa idin weerara u leeyahay, shaqadu waa socotaa. ee ninka kan wasiirka gaashaandhigga maxaa ku dhacay leeyihiin telefoon oo qabsahay waa soo socdaa nimankii waa soo dhowaaday, waxii waa soo dhow gabagabo waay ha nimankii. marka waxaan leeyahay cabsi rabbaaniyaaba iska haysata ninkaan cabsiyaas ayay dhigtay nimanka. waa taa weydeen dhowaan markii Netanyahu Mareykan aada uu yidhi Yurub haddaan kor maro meel aan ku dega male, kan waa war adiga yaa ku qabanaya, maxkamadaan ku qabanaysa adduunka maxayt, wixii annaga afar sameyna waa maxkamadaha, waxaa la sheegay wax ku soo xari kara bale maya maxkamadaa ka baqaya. marka nimankanu waxaa leeyahay wax Ilaahay uu ku riday cabsi ah ayaaba iska degay quluubtooda. cabsi hadduu askari yahay, hadduu madax yahay, ra-iisul wasaare yahay, hadduu wasiir yahay, leeyahay khubarada. marka waana laga garan karaa runta xaqiiqatan waxyaabaha qaar marka aragto, sida hadda wasiirka gaashaandhigga taqriiro warbixino badan oo laga qoray xalay iyo aan soo jeediyey waxaasa ku jiray. marka arrimahaasu ninkan aada uga hadlayaa leeyahay waa tahay qodobkaas marka isaguna halkaysan kaga gudbaynaa. haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa halkee wax marayaan, wuxuu waqtigu isu soo guraba. hadda waxaa wararku kusoo biyo shubanayaan maalmahan maanta oo Isniina ilaa berito in weerarka uu dhici doono uu bilaaban doono, weerarkii Iiraan iyo awlaaddeeda inay bilaabmi doonaan oo halka ay wax ka bilaabmi doonaan. Iiraan waa diyaar garowday, tababar ay samaysay, gantaalay cabaysatay, gantaalay rakibatay, bad iyo berri iyo meel walba way diyaar garowday. ruushka gantaaluhu u keenay goobaha nukliyeerkii wixii dhan waa la dhigay, madaxtooyadii meel walba muhiima waa la dhigay, waddanka oo dhan heeganaa la geliyey. nimankii marka wax waaye saacaddii iyo waqtigii ay daqiiqadii ay ku dhufan lahaayeen keliya harsanaa la leeyahay. haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray saacadihii lasoo dhaafay sheekadan waxa ka cusub, shabakada la yidhaahdo CNN ee waddanka Mareykanka laga leeyahay waxay leedahay waxaynu war ka helnay sirdoonka Israa'iil, waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in xisbullaahida reer Lubnaan ay iyadu bilaabi doonto weerarka. taariikhdu marka ay tahay 12ka Agoost, waa maanta, ayay bilaabi doonaa xisbullaah marka hore bilaabi doonta, kadib saacadana Iiraan ayaa weerar
soo qaadi doonta oo ballaaran oo Israa'iil ku soo qaadi doonta. Hadaba mowqaca la yiraahdo Wala ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin reer Israa'iil ah. Marka waxay leeyihiin hawshu sidaasay isu saarnaan doontaa. Iiraanna waxay go'aansatay weerar toos ah inay ku soo qaado Israa'iil. Marka mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu marka waxay leeyihiin weerarka tooska ah kaasoo looga jawaabayo dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Mowqica wuxuu leeyahay sirdoonka militariga iyo ciidamada cirka waxay hadda ku jiraan Israa'iil saacadahan heegankii ugu sarreeyey. Maalmahan ay ku jireen waa la sii laba jibaaray, waxaana loo malaynayaa in Iiraan ay soo qaadi doonto jawaab weerar aad u daran. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca amniga waxay yidhaahdeen inay soo dhowaatay Iiraan go'aankii markaa weerarka tooska ah loogu qaadayay Israa'iil in markaa uu soo dhowaaday. Intaasaa maanta oo dhan naloo sheegaa. Way nagu soo socdaanay, waa kanaayey, halkaasay soo marayaanay, waxbay cabaysteenay, Xisbullah ayaa bilaabi doonta, Iiraanaa ku xigsan doonta, saasay wax noqon doonaan, warkaasaan haynaa, halla iska jiri waayaan. Dhinacii kalena, marba nina hadlaayo, middaan ku dhigno Israa'iil, waa kaas. Waxaa ugu dambeeyay barnaamijkayga shalay waa ogeedeen guddoomiyihii baarlamaanka ee Iiraan, waajib diini ah waayo. Waajib diini ah waaye inaan aargudano. Marka waxa waaye haddaa aargudo weyn waaba dambaabayna ay leeyihi shaacadi. Nin marti loo ah gurigeena jooga oo la dilay si aan u dhaafno balaylay. Nimankaasu markay hadlaa kuwa waxay leeyihi nagu soo socdaan. Marka adduunyadii oo dhan aa wareersan, goormay waxu dhici doonaan? Madfac ugu horreeya goormay lagu dhufan doonaa Israa'iil? Kadib maxaa dhalan doonaa? Maraykan maxuu weerari doonaa? Gobolku siduu noqon doonaasaa lagu hayaa, annaguna saasaa ku haynaa. Marka waa ogaanaynaa kolley wixii meesha ku dhabaadaan waa isla soconaynaa. Ku xirnow barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkaga soo gudbinaynaa masdarka ama meesha warka uu ka yimid. War baahintii qortay ayaanu idinla wadaagaynaa. Barnaamijyada xaqiiqda ku xirnow. Haddaba barnaamij kala garay oo sheer garay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaan nagu cusub tahay subscribe taan YouTube-ka, Facebook-kana follow garay. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.